xukuumadda somaalilan ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah oo in badan ay sugayeen shacabku inkasta oo aanay raali gelinan qaybo ka mid ah bulshada rayidka ah ayaa haddana waxa ay noqon doontaa tallaabo taariikhi ah oo wax badan ka bedeshan nolosha dadka reer somalilan waxaana uu gebi ahaanba go'aankani soo afjari doonaa cilaaqaadkii u dhaxeeyey somalilan iyo itoobiya ee dhinaca ka rarna warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee jamhuuriyadda somalilan somalilan ayaa muddo dheer waxaa etoobiya kala dhaxayay cilaaqaad hal weji ah oo dhinaca ganacsiga kaasi oo qaadka ay ku keeni jirtay hase yeeshee somaalilan aanay waxba kaga beddelan jirin iyo sida oo kale qudaarta labadan badeeco ee soo jireenka ahaa muddo dheerna ay ku macaashaysay dowladda itoobiya ayaa wakhti xaadirkan ay qaaligaraysay waxaana ay ku yimaadaan qiimo labanlaaba kaasi oo shacabka somalilan aanay iibsan karayn intooda badani <disposable> taniyah ayaa wasaaradda maaliyadda ee somalilan waxa ay ka gaadhay go'aan iyaduna dhinaceeda <worshipful> waxa ay kor u qaaday cashuuraadkii ay ka qaadi jirtay qaadka kani oo ay ku jirto laba faa'iido oo waaweyn oo shacabka jamhuuriyadda somaalilan wakhtigan xaadirka ah aanay wada fahansanayn waxaana yaraan doonta cunista qaadka maadaama oo ay somalilanna ku kordhisay wax ka badan kalabadh cashuurtii ay ka qaadi jirtay tanina waxay soo dedejinaysaa fayoobida shacabka iyo sida oo kale bedqabkooda iyo dhaqaalaha oo u baqsada waana arrinta u ah faa'iidada koowaad somalilan ee wakhtigan wasaaradda maaliyadu ay ka duulayso qodobka labaad ayaa ah ganacsigii dhinaca ka rarnaa qayb ka mid ah ayaa soo gebagaboobaysa oo somalilan ay kaga bixi jirtay lacag malaayiin dollarii sannad kasta cashuurta qaadka itoobiya ka iman jiray oo ay somalilan kordhisay boqolkiiba lixdan ayaana dhalaya labadan faa'iido oo shacabka dib ugu soo noqonaya sidoo kale waxaa somalilan iyo waddanka kiinya u furmaaya ganacsi firfircoonkaasi oo ay muuqato inay cashuurdhimis u samaysay badeecadaha ka imanaya waddankaasi somalilan haddaba arintani maxay u dhimi kartaa xidhiirka ganacsi iyo cilaaqaad ee ka dhexaya somalilan iyo waddanka itoobiya dalka kiiniya se ma u geli karaa kaalintii ay itoobiya ugu jirtay somalilan warbixinaheenna soo socdah ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi ehelkaagaasxaabtaada iyo araabaaada la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathnka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaalorka khedmad la'aanta ee tri free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin abiiwfudadiyaaagamaaiaed